kulan wacan wanaagsan daawadayaal meel bad joogtaan iyo si walba isra maqalkan idiin soo gaadhiya kusoo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Soomaaliya oo mar labaad xaalad mugdi ah gashay iyo weliba qaraxyadii isdabajooga ahaa ee shalay ka dhacay oo khasaarihii ay tirapeel noqdeen waxaa haatan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya uu codsi u diray dhammaan beesha caalamka in ay gurmad caafimaad u soo diraan wadanka Soomaaliya. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya ayaa qaraxyadii shalayto sheegay in khasaaruhu haatan uu gaadhay 250 dhimasho halka dhaawaca la sheegay in uu gaadhayo 400 iyo weliba 50 dhaawaca waxaana dhaawacyada haatan loo qaybiyay isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo booqday dhaawacyada ayaa ballan qaaday in dhaawacyada intooda badan loo qaadi doono wadamada dibadda waxaana dhaawacyadu ay ku tusaysaa in ay ku yihiin kuwo markaasi halis ku jira. waxaa weerarkani si toos ah u cambaariyay wadamada reer galbeedka iyo weliba sidoo kaleeto wadamada carabta oo ayagu sheegay in ay arintani ay markaasi ku garab istaagi doonaan Soomaaliya sidii ay wax uga qaban lahayn isla markaana dhaawacyada wadanka dibadda loogu qaadi lahaa. dhanka kaleeto wadanka Turkiga ayaa markii ugu horeysay soo diray gargaar caafimaad oo markaasi uu kaga qayb qaadanayo xaaladda adag ee maanta ka taagan magaalada Muqdisho. dadka magaalada Muqdisho kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay iska soo basifay markaasi u baadi goobaan dadkoodii ama heladoodii markaasi ku maqnaa eeriyada markaasi qaraxyadu ay ka dhaceen. waxaa halkaasi lagu leeyahay ganacsato Soomaaliyeed iyo weliba dad halkaasi marayay waxaana haatan la xaqiijiyay geerida 250 qof oo iskugu jira markaasi dad shacaba iyo weliba sidoo kale dad markaasi dawladda u shaqeynayo xubno sarsare qaarkood ay hayeen. waxaa halkaasi ka badbaaday mas'uuliyiin sarsare oo ayaguna aan idiin soo gudbin doono muuqaalada markaasi ay ku muujinayaan dareenka goobta ay wax ka dhaceen xilligii uu qaraxyadu isdabajooga ay halkaa ka dhaceen. dhanka kalena weerar argosya oo ciidamada jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya saaka ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. dhanka kaleeto ururka laftirkiisa ayaa ku kala jabay qaraxyadii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho waxaana haatan la soo warinayaa in mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururkaasi ay haatan dhaawacyo soo gaadheen dagaal ayaga ku dhexmaray gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe sida ay baahisay warbaahinta laga leeyahay wadanka Imaaraadka taasi oo ayadu sheegtay in dagaalkii andhaha qaraxyadii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho ay sababtay in markaasi ururka Al-Shabaab dhaxdooda ay isku dhaceen. horey waxaa jirtay xurguf siyaasadeed oo u dhaxaysay Mahad Karatay iyo weliba amiirka ugu sareeya ururkaasi taasi oo isku haysteen qaraxyada ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada koonfureed. waxaan halkan inagula wadaagi doonaa su'aalo badan oo ka dhashay qaraxyadii isdabajooga ahaa ee magaalada Muqdisho iyo weliba shaki weyn oo laga qabo ciidamada wadamada shisheeye ka socday jooga gudaha wadanka Soomaaliya oo ayaga laftirkoodu ay farkud gudan tahay iyo weliba sirdoonno caalami ah oo qaraxyadii shalayto farta ku fiiqay inay jiraan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ayagu u fududeeyay ururka Al-Shabaab in ay halkaasi ka geystaan weerarada ama weerarkan wuxuushinimada ah ee lagu xasuuqay ummadda Soomaaliyeed. qaraxii hore ee Soobe ayaa dhacay maalin Sabti ah 14 Oktoobar 2017 halka kii shalaytana uu dhacay 29 Oktoobar maalin Sabti ah 2022. qaraxyadan mataanaha ee isku eg ayaadna moodaa in ururka Al-Shabaab ay 5 sanaba ay geystaan qarax noocan oo kaleeta oo dhiig badan ay ku daataan sifa markaasi ay uga macaashaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. guud ahaan qodobadaasi weliba kuwa kale oo faahfaahsanayaan halkan idinku soo gudbin doonaa haddii ay tahay markaad kugu horeysay si shargare barnaamijka oo gaarsiya asxaabtaada kale haddii hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada halkaa ka sii aan ku bilownay qaraxyadii mataanaha ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan isgoyska Soobe ayaa dhimashadii haatan ay cirka isku shareertay waxaana halkaa ka jirta dayacnaan amni iyo weliba sidoo kale ceeb weyn oo haatan ay dul hoganayaan mas'uuliyiinta laamaha amniga ee dalka Soomaaliya. qaraxyadii shalayto dhacay ayaa waxaa xalayto ilaa iyo shalayto la warinayay inay dhimashadu tahay 17 qof laakiin saaka si shacab baxsan wasiirka caafimaadka ee dalka Soomaaliya waxa uu shaaciyay in dhimashadu ay gaadhayso 250 qof halka dhaawacana uu gaadhayo
450 dhaawacyada halista ayuu ku qiyaasay inay gaarayaan 250 waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay si degdeg ah ay u howlgelinaysaa dhammaanba dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwa markaasi ka shaqeeya isbitaalada sida gaarka loo leeyahay iyo waliba sidoo kaleeto dhakhaatiirta markaasi aan shaqahaynin inay ka qayb qaataan oo waajib ay ku tahay sidii loo badbaadin lahaa dadka shacabka ee dhibaatadu halkaasi ay kasoo gaadhay dhaawacyada daran waxaa haatan dowladdu ay qorshaysay ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay shaacisay in ay u qaadi doonto wadanka dibadiisa waxaana haatan si rasmi ah u soo gaadhay diyaarado dalka Turkiga uu soo diray wadanka Soomaaliya sifo uga qayb qaato dhibaatada halkaasi ka dhacday isla markaana uu badbaadiyo boqolaalka Soomaaliyeed ee khatarta ugu jiro qaraxyadii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho dhanka kaleeto madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay aarsan doonaan ama dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar cir iyo dhul ah ay ku qaadi doonto kooxaha nafla caariga ee caadeystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed waxaana uu sheegay in aan loo kala haraynin dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab maalmo koobanna ay u hadhay ururka nafla caariga ee haatan bilaabay qarxinta baabiinta iyo waliba sidoo kaleeto daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed qaraxyadii shalayto ka dhacay isgoyska Soobe waxaa lala damacsanaa in khasaaruhu intaasi uu ka bato laakiin ciidamada geesiyiinta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa nafurnimo sameeyay waxaana halkaasi ay kaga hortageen qaraxi labaad kaasi oo asagana geystay khasaare aad u badan laakiin waa uu ka badan lahaa haddii ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya aysan ka hortagi lahayn kooxahan dhagarqabayaasha ee iyagu caadeystay baabiinta iyo waliba daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed saaka subaxnimadii hore kumanaan qof oo Soomaali ah ayaa ku soo kalahay goobtii shalay dhacdadu ay ka dhacday waxaana haatan la soo saarayaa meydad iyo waliba dad ayagu ku hoos dugan burburka guryihii burburay waxaana haatan mid ka mid ah dadka eheladooda raadinaya uu noo xaqiijiyay in laba wiil oo asaga la dhashay iyo waliba adeerkii laga soo saaray burburka dhismaha markaasi halkaasi ku dumay waxaana uu sheegay in qaraxyadani iyo waliba sidoo kale mucjizada halkaasi ka dhacday ay tahay mid xataa aan horey uga dhicin wadanka Soomaaliya marka la eego yacni khasaaraha iyo waliba sidoo kale dhimashada sida ay tahay waxa uu noo xaqiijiyay goobjooga halkaasi ku sugan in dhimashadu haatan ay sii badanayso maadaama burburka hoostiisa laga soo saarayo dad hor leh iyo waliba sidoo kale meydad markaasi halkaasi ku jiro waxaa sidoo kale dhacdadani ay ku tusaysaa in arxaanlaawayaashu aysan u kala aabayeelaynin halkan aad qarxinayso maxaa ku jiro maxaa kaaga horeeyo ma ciidamadii dowladda ma dad shacaba ku waxyeeloobayo taasina waxay u muuqataa inay dadkani ay caadeysteen baabiinta iyo sidoo kale daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed shalayto waxaan idiin soo gudbinay muuqaalo la yaab leh kuwaasi oo inta badan baad ka daawateen social media intiina isticmaasho taasi oo ku tusaysay ilmo yar oo markaasi uu soo qaaday mid ka mid ah askartii halkaasi tagay ee iyagu rabay in ummadda Soomaaliyeed badbaadiyaan waxa ay sheegeen in cunugaasi yar oo bilooyin jiro ay hooyadii ku dhimatay qaraxii halkaasi ka dhacay nimanka dadkaasi qarxinayo saa u baabiinayana dabcan kuma jiro damiir Soomaaliyeed iyo waliba dhiig naxo waana in shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay markaasi dagaal iclaamiyaan isla markaana ay la dagaalamaan kooxaha nafla caariga caadeystay baabiinta ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya baaqyo kala duwan ayuu u diray beesha caalamka si ay uga qayb qaataan walow ay jiraan wadamo ka soo jawaabay laakiin waxa madaxweynaha hadalkiisa u jeediyay 6 saac ka hor xilli uu booqday goobta dhibaatadu ay ka jirto halkaasi oo ay sheegayaan qaar ka mid ah xataa mas'uuliyiinta halkaasi gaadhay in ayaga laftirkooda ay khataraha halkaasi ku galeen walow ay khataraha ay ku galeen ay faahfaahinin laakiin waxaa jirta in burburka laftirkiisa hoostiisa ay ku jiri karaan bambooyin iyo waliba sidoo kale wax laxaa qarxa waxaana ummadda Soomaaliyeed looga digayaa in halkaasi ay uga dambeeyaan laamaha ammaanka sifa markaasi ay u baaraan isla markaana ay u soo saaraan meyd kasta iyo sidoo kale dhaawac kasta oo halkaasi wali ku jiri kara dhanka kale ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa saaka weerar xoogan ku qaaday goob ay markaasi ururka Al-Shabaab ka soo abaabuli jireen qaraxyada iyo weerarada ay ku soo qaadayaan gudaha magaalada Muqdisho weerarkan oo muuqday mid argoosi ah ayaa gebi ahaanba cagta la mariyay fariisin ay ururka argagixisada ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe agagaarka Masjid Cali Guduud oo dagaal xoogan ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysayba ayaa ciidamadu saaka waxa ay weerar ay ku qaadeen gaadma ah kooxdii nafla caariga ahayd ee halkaasi ku jirta waxaana haatan ciidamadu ay sheegeen in ay ka tilaabsadeen meydad fara badan
oo markaasi ay ka dileen kooxaha nafla caariga waxaana ku jiray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada al-shabaab. dhanka kalena warbaahinta dalka laga leeyahay imaaraadka carabta ayaa saaka si toosa waxay u tabinaysaa dagaal la sheegay in ururka al-shabaab uu ka dhex qarxay kaasi oo ay ku dileen ama ay ku dhinteenba mas-uuliyiin sarsare halka dhaawacyo xooganna ay soo gaadheen mas-uuliyiintii ugu sarreysay ururkaasi argagixisada. waxaa imaaraadku ay sheegeen ama ay shirtan ay soo bandhigeen ay ku sheegeen in markaasi kooxahan ay isku haystaan gebi ahaanba inaan la qarxinin dadka Soomaaliyeed islamarkaana ummadda looga dhaadhiciyo afkaarta markaasi ay qabaan, laakiin qaraxyadan iyo weliba weeraradan waxaa qaba amiirka ugu sarreeyo ururka al-shabaab oo isagu markaasi marar badanna ay iskaga dhaceen asaga iyo Mahad Karatay oo ah nin aad u shar badan islamarkaana dhib badan. waxa ay isku haysteen sidii gebi ahaanba aan qaraxyada looga joojin lahaa gobolada koonfureed, halka amiirku ka soo jeedo gobolada waqooyi oo iyagu markaasi aysan ka dhicin wax weerara oo lagu qaadayo kooxaha iyo weliba sidoo kale dagaal dhexmara maamulka ciidamadiisa iyo weliba sidoo kale kooxda al-shabaab. waxaad halkan ka arki kartaa in siyaasadda iyo dhagarqabayaashan markaasi ay ka soo baxday dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay daadiyeen ee dulmiga ay ku daadiyeen kuwaasi oo markaa ay u sheeganayeen diin. waxaan ognahay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya tan iyo intii la doortay uu bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhana kooxaha argagixisada waxaana uu abaabulay dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed sifa markaasi ay ugu argooyaan dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay dagaaladii iyo qaraxyadii iyo weeraradii ururku ay ku qaadiyeen ummadda Soomaaliyeed. imaaraadka warbaahintiisu waxay si toos u tabinaysaa dagaal xalay dhexmaray inuu ku dhaawacay mid ka mid ah amiirada ugu sarreeya ururka al-shabaab, waxaana halkaas ku dhintay tiro aad u tiro badan oo ka tirsan kooxaha nafla caariga ee khawaarijta. waxaana markaasi ay ku tusaysaa in wixii shalayto ama qaraxyadii halkaa ay ka fuliyeen ayaga laftirkooda aysan isku raacsanayn oo mid ka mid ah ama amiirka ugu sarreeyo iyo weliba kooxdiisa ama ilaaladiisaba ay markaasi iyagu abaabuleen qaraxyadii ay dadka badan ay ku dhinteen oo haatan aanu ka soo sheekaynay. markaad eegto qaraxyadan iyo siday u dhaceenna waxay ahayd kuwo markaasi la rabay in kumanaan Soomaaliyeed oo markaasi waxba aan galabsanin halkaasi lagu waxleeyo, laakiin ayagii dhexdooda ayay ka taratay. waxaan sugnaaba waa in markaasi waxaanu ku howlanahay sidii aanu ku soo aruurin lahayn xogaha rasmiga ee ka jira goobta ku dagaalameen, cidda ku dhimatay, dagaalka cidda qaaday iyo weliba isku dhacyadooda. dhanka kale waxaanu eegi doonaa ciidamada jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya oo iyaguna amar lagu siiyey in ay weerari karaan oo la dagaali karaan kooxaha nafla caariga, laakiin shaki weyn ayaa ka jira qaraxyadan sifada ay ugu suurto gashay in markaasi ay halkaa ka dhacaan ama iskuiska soobe oo horeyba halkaasi loogu daadiyo ciidamada tiro badan oo ilaalinayay sababta ay qaraxyadu uga dhaceen. shaki weyn ayaa halkaa ku duugan, waxaana adar kartaa sardoonkamada wadamada caalamka ee u jooga wadanka Soomaaliya in ay markaasi shaacinayaan ama sheegayaanba inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda oo fududeynaysa ururka al-shabaab inay qaraxyadu halkaa ka dhacaan oo ummadda Soomaaliyeed la xasuuq sifa markaasi kooxahan ayagu markaasi dhiigga ka macaasha in markaasi ay lacaga aad u tiro badan ay ku siiyaan mas-uuliyiinta halkaasi u fududeysa. dhanka kale waxaa jirta iyadana shaki weyn oo markaasi laga qaba ciidamada shisheeye ku sugan wadanka Soomaaliya oo iyaga laftirkoodu ay far ku godantahay. horeyna aynu ugu shaacinay in markaasi ciidamo ka tirsan ururka ciidamada ATMIS oo iyagu ururka al-shabaab siiyo lacaga iyo weliba sidoo kaleeto markaasi hub aad u tiro badan sifo ayaga aan dhibaato lagu gaarsiin mushaarkoodana iska qaataan. tan iyo intii ay joogeen dhowr iyo 10 sano wax wadana ama wax tuula oo ay ka qabteen wadanka Soomaaliya gebi ahaanba ma jirto, marka laga reebo in ayaga la beegsado oo la weeraro xerooyinkooda goobahoodana loogu tago islamarkaan laga furto hubka iyo weliba gawaarida markaasi ay wataan. guud ahaan daawadayaal qodobadaas ayaana warkeena u dambeeyey, waxaana ku howlanahay sidii aanu ku soo aruurin lahayn macluumaad dheeriya oo la xiriira qaraxyadii isdaba joogga ah ee halkaasi ka dhacay weliba tirada rasmiga ah halkaa ku dhimatay mas-uuliyiinta ku jirtay iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya waxyaabaha uga qorshaysan amni darrada ku soo badanaysa gudaha magaalada Muqdisho qaraxyadan isdaba joogga iyo weliba sidaanu markaasi ku eegi lahayn xogta kama dambaysta ee dowladdu ay ka shaaciso qaraxyadii isdaba joogga ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ehelada markaasi nala soo xiriiraya waxyaabaha ay noo sheegaan. warkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. guud ahaan intaasi ayuu naga dheetan iyo kulantin dambe nabadgelyo.